ninkii garki weynaa ee aabdaahi dhihi jiray ee magaalada muqdisho joogay ee gabadh la yidhahda khadiijo qabi jiray muxuu sameeyey bal hal mar muuqaalkiisa waa kanaaye ee la daawado kuma sheego meeshii waxaa jira haye ii sheeg maxaa jira qofkii khaalad leh khaalad buu leeyahy qofkii saxsanay anuu kumalahid waa khaldanaya waana saxsanaya laakiin sheekada waa dhegaysanay adigaana xukumay haye aab hortaane gabadhaasi way soo dadaashay si kastay gashay wanaag kastay gashay way garab istaagtay iyadoo shaamligeedu shaamli fiican famili aad u fiican ixtiraam leh dhaqan leh edeb leh horta wiilkan waxaa lidhaha maxamed oo wiil soomaaliyeed gabadha waqti xaadirka uu ka sheekeyna waa u qabaa magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya ayuu wiilkan joogi jiray gabadhan halkaasu ku qoray waxaa dhacday dhaqamada ay soo gudbinayeen oo ahayn dhaqamo aan wanaagsanayn markii arag dowladda soomaaliya sharci baa laga qaaday waa la xiray in muddo ayay xirnaayeen kadibna waxaa loo sheegay inay joojiyaan muuqaalada anshaxa sunna u wanaagsanayn ee islamarkaana ay soo duubayaan waxaa dhacday marka in ay magaalada muqdisho iskaga soo tagaan ay soo cararaan ay yimaadaan etoobiya etoobiya waxay tageen caasimada addis ababa waxayna doonayeen in halkaas sharci ay ka hagaajistaan kadibna maleysiya aadaan waxaa dhacda marka intay joogeen addis ababa in wiilkan maxamed ah mise aaba daahir sidaad u garanayso in gabadhii intuu qabtay uu si xun u dilay gabadhii sawira iska soo qaaday nabarada la gaarsiiyey waxay u dirtay daahir cabdul caliisu maxkamadiisa ayay aaday wiilkii waa loo yeeray daahir wuxuu wareystay wiilka xaaladiisa waxaa kaloo u weydiiyey maxay tahay sababta uu gabadha u dilay haatan wuxuu ka warbixinayay sidaad muuqaalka arkayseen sababtuu micnaha gabadha u dilay ayuu ka warbixinayay wuxuu yidhi xaaskiiga way xanuunsatay kadib isbitaal baan geeyey isbitaalka markaan geeyey dhakhtariinta micnaha ay gabadha la kulmeen xaaladeeda ogaadeen waxaa loo sheegay in gabadhan ay isticmaasho daroogo sida micnaha kanin la yidhahda darmadol inay khamro cabto inay sigeer cabto inay kaynu raakis inay isticmaasho subxaana allah waa siduu isagu afkiisa wiilkan uu kaleeyahay ma ahan waa gabar soomaaliyeed inaan aniga xadgudub ku samaynay ma ahane ninka qaba ayaa arrinta ayaa daahir uga sheekeeyay xagga markaan sii fiirno haddii aan ku fikirno aqli caafimaad oo waxaan ogaan kartaa in gabadhan iyo wiilkan muuqaalada ay micnaha adii ku soo madhigi jireen aaladda oo tiktoka waad fahmi kartaan inay wax qaldanayeen dhaqamada wiilka u lahaa markaad sii fiiriso waa fahmi kartaa inuu ahaa nin ay wax ka qaldayiin isagu wuxuu leeyahay xaaskii darogada aa isticmaalayo ay idin isticmaali jirtay gabar soomaaliyeed iyo khamri maxaa isku keenay gabar soomaaliyeed iyo darogo maxaa isku keenay micnaha dumarku alla subxaana watacaala kuwa wanaagsan xishood uu ku manaystay soomaali ahaan marka ayn micnaha noqotana waxaanu nahay dad soomaaliyeed oo runtii dhaqan wanaagsan leh waa difi naadir ilaa arkaa gabar leeyahay micnaha gabar micnaha daroga isticmaashaa tusaale haddaa ani micnaha aan ka hadlo weligii ma arkin meel shishad lagu dhaqaay ma arkin weligii ma arkin oo ilaahay u ogyahay shishad meel taalle weligii ma arkin weligii ma arkin gabadhaa ma arkaysa haa daroga isticmaashaa wata ayadoo isticmaalaysa oyada weli isticmaalaysa ma arkin maalinba waxaa dhacday guri aan booqday oo gabar ay degneyd anigi kuwa kaloo saxiib aan nahay baa daaqadda guriga micnaha albaabkiisaa furnaa marka dumar baa ku jireen waxaa lahay dumarkaas ma arkaysa meesha ku jira haa daroga isticmaalaya waa marki kuwaade weligii aan micnaha arkin waayaasna ma xasuusta waxa arkin ma xasuusta micnaha gabar marka intii life uu ninkeeda soo fadhiisto ninka oo mas-uul familka hayo oo reerka familkiisa hayo inuu soo fadhiisto oo ka sheekeeya xumaanta xaaskiisa ay leedahay uu leeyahay daroogada ila isticmaali jirtay qof wanaagsan bay ahayd aniga ku doortay o haddana bablikeeni qofka marka maskiicin ahaan qof fadhiimaya marka ninka naagiisa ooga sheekeynaya wasaeva gabadha hadday xun tahay daroogay isticmaalayso muu iska furo
هدو أوجي إني كسر إني إن معناه مسكرته وين معناه حمان توصي فافينيا وحاس جويل كايك وضع السمينيا رنتي وحق قنعان إنه ناكسر معه لكن وايز دقالين ننكي لديه جريب إنها قود ويقول عيارتها قود السلم بيكو سميسا ننكي كوميتي سوء أقرسيني إلي كولا صباحين تعلق هاتم مالين كستقود إيه إيه دعضو من حكي إستقال سوفتين أددكم كوميتي دو قرار بايسكال حالي داير عبد الله عيسو الأسو الدرتي أيضو بإنها ميل ودس كفردو ومرويسن أو كويسو قريب ما قال كيري أصلاً كعب سنة ويدري يا أصلاً كعب نوع سوء هذا وحالياً مركا وربريهم وحيلا شو شو بدي أرنت قصة بدني وحنا أكثر معه بقنا عاني دين عمك حق الله في الوحي نو أكثر معه دمر قوينا حشودان رجع نسيت قوينا حشودان بريان فسقي قال قصة بدني وحالك يا سام إن جرب سوق الحين يا ما هو رأيي مركي جرب إلى فاضل ديسي ninkii oo hal sano ka hor geeriyooday soo qirxiyay nin hal sano ka hor geeriyooday soo qirxiyay beecnaash la imaatay xagga ninkii loo fiiriyo sabay uga hadlaysay qaabka u sameeyay uga hadashay waa qaab journalism oo macnaheedu boos golo la qaadan karo yaa waxay tiri ninkii marba isku dhacnay waa in sagaal sanayn guriga uga tagay waa is qaraafnay waxa isku qornay wuxuu ii sheegay in macnaheedu sawiraanta uga hayay aniga u diray in macnaheedu uu dadka u diray doono ساسا ربنا مقاضى وقدري ساسا ربنا وشاكيسي إن وارد انت الله ومحرستو إذا نفت ذو حياة هاي ونكسن دادك تيك توك استعمال رونتي دادك او ونكسن بيقابك عين لكن وحيالا رونتي حد جارب انها ان تولينو واح ونكسن معه مركو حال الدنو حيان دادكو انا اسئل عليا بانك استو اعطو ويل بحرك عالد حياة مقالة قام بقدرسا موقتا ويل كاسيا إن معنا هو قريب وأديك جوزنا بوقت هنر بس إن مو بتاع مو بتي وحكى سوي دعاء قدرت ويا ما كرتوا كرتي كرتوا سكوت عندنا طاو حمان كرتا يسوي حمان كرا قف حمص كرا كرا أوكي حمار كسكر تلا سيشر كرين حمان تلا فافين سيران اللو داي القوي محوا كارس تيح وشين جرت ما خلاك وقارس كوي وشين جرت ما وحيلا قارم يحشو دافع لكن كورن هذا حين قطيو garbar soo qirxinaya waxa dheesa muqaal aqoon soo diray ku soo diraysa hadda aad ku soo qirxini no maara ku leedahay dhima jiro caadi waay wax hart sabay manaag tu horey soo qirxiya me qad dawaay hore saar horey saar u leeyahay marka waxyaalaha runtii mu qurux badno wax inoo wanaagsan ma aan Allah subhanahu wa ta'ala wada saxda inuu hadii muqaalkan aad bay la dheeraaday internet ku soo gobeynaya haday tahay مركو هذا كان يسمى وقت هكاء عصنا سيد عادي بين أقصى بطوك من نقطوك من نان كل ناس مكان وحرا هدي أهم جبتين أدى يا أهو مع سنتين